أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسر دوالة ورك سبحان مي أعلن سيدة ميديا و سبحان ما أربعان خطب حساسية نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية فافاهين كساب سان قرح حالة كدعي مقالة مغدشة ورار كيو قدن بيايا كسو بحايا روبلا أو كدن واقعي حالة دقدق هينو قلايد دلك سوماليا aan ku horeeyay qaran xoog leh oo joogtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha iyo isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho qarax oo noociisa lagu sheegay miina la dhigay wadada dhinaceeda ayaa la beegsaday gaadiid uu la socday sargaal lagu magacaabo Maxamed Daahir oo ka tirsan booliska Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen ilo dhanka amaanka ah sargaalkii uu ahaa bartilmaameedka qaraxaasi ayaa ka badbaaday waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid ah ilaaladiisa sidoo kale xogta laga helay qaraxaasi waxay tilmaamaysaa in goobta uu ku dhintay wiil darawalka ahaa mooto bajaaj goobta maraysay xilliga uu qaraxa dhacayay waxaa gabi ahaanba la xiray waddadii aagga qaraxa uu ka dhacay isla markaasina ciidamo aad u fara badan ayaa halkaasi isku gadaamay ayagoo halkaasi ka sameeyey baaritaano si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa qaraxyo noocan oo kale ah ka geysta gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ku dhawaaqay inuu dalka galay xaalad bini aadinimo oo degdeg ah kadib shirkii golaha wasiirada ay yeesheen shalay rooble ayaa sheegay inuu go'aankaasi qaatay markii uu arkay warbixintii ay soo gudbiyeen guddiga uu dhowaan u saaray qiimeynta abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka soomaaliya waxa uu yidhi maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Noveembar kadib markaan dhegaystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka taas oo muujisay inuu dalka ku sugan yahay xaalad adag oo ay keeneen abaaraha sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadinimo loona baahan yahay gurmad degdeg ah gudaha dalka iyo dibadda ayuu yidhi rooble rooble ayaa shacabka soomaaliyeed culimada ganacsatada iyo beesha caalamka ugu baaqay in si degdeg ah loo garab istaago dadka ay abaaraha saameeyeen waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ganacsatada culimada qurba joogta beesha caalamka iyo saaxiibada soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaraha saameeyeen waana arrin degdeg ah waxaana rajaynayaa in si degdeg ah ugu soo gurmataan ayuu sii raaciyay hadalkiisa hadalka ka soo baxay rooble ayaa ku soo aadaya xilli ay abaaro adag ku dhufteen qaybo ka mid ah gobollada soomaaliya isla markaasina ay dhowaan dad gaajo ugu dhinteen gobolka gedo dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabi xuseen ayaa magaalada muqdisho ku qaabilay ku-xigeenka ergaga gaarka ah xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya safiirka midowda yurub iyo safiirka dowladda ingiriiska soomaaliya kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan dardargelinta doorashada golaha shacabka amniga iyo mashaariicda madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada hirshabeelle ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka golaha shacabka oo si daahfuran u qabsoomi doonta waxa uuna sheegay in muwaadiniinta musharaxiinta ahi fursad siman la siin doono madaxweynaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhibaatooyinka abaaraha iyo fatahaadaha ee ku gadaaman deegaanada hirshabeelle oo muhiim ay u tahay in laga caawiyo ka hortagga fatahaadaha ayuu yidhi master guudlaabe fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo soo adeegsaday wasiir dube isla markaasina u jawaabay midowda musharaxiinta mucaaradka oo qaarkood eedeen xooggan u jeediyey rooble ururka al-shabaab oo dagaal xooggan soo qaaday isla markaasina magaalo qabsaday xildhibaano cusub oo maanta soo baxay aan ku horeeya wasiirka warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabay eedeen xooggan oo kasoo yeertay mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ka soo jeeda garabka mucaaradka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ku eedeeyey inuu baal maray shuruucdii doorashada dalka balse cismaan abuukar dube oo ah wasiirka warfaafinta ayaa ku gacan seeray hadalkii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ka soo yeeray isagoo sheegay inuu yahay hal shaqsi oo keliya taasoo ula jeedo midowda musharaxiinta mucaaradka gebi ahaanba ma soo mucaaradin rooble wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa sidoo kale difaacay shaqada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorasho dadban waa taqaaniin oo way iska jiitantaa doorashada hal qof iyo hal cod ah ayaa hal maalin dhacda doorasho dadban waxay leedahay culaysyo dhaqaale culaysyo amni culaysyo siyaasadeed laakiin xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxay ku socotaa waddadii saxda ahayd ayuu yidhi cismaan dube oo lagu xasuusto sidaan oo kale markii farmaajo lagu dhago in uu isaga saqdhaxe soo yeedho hadalka ka soo baxay mucaaradka ayaa daba socda tallaabo ay guddiga doorashada soomaaliya warqadaha isdiiwaangelinta
kugudon siya intaliyaha yadda nabasugidda iya sirdoonka qaranka Yasin Farey oo utaagan doorashada kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay beeshiisa leedahay hasa ahaatee heshiisyadii qodob ka mid ahay ayaa dhigaya qofka sirdoonka qaranka xilka haya waa in uu 3 toddobaad ka hor iscasila kadibna ku dhawaaqa in uu musharax yahay hasa ahaatee taasi waxaa baal maray Yasin Farey oo ah dagaal qabad dilay ikraan tahliil dhinaca kale wararka laga helaya gobolka Bay ayaa sheegaya in maanta xoogaa ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Daynoonay oo ka tirsan gobolkaasi oo hoos taga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu dagaal xoog leh ka qarxay halkaasi kaasi oo u dhaxeeyay raggii weerarka qaaday iyo ciidamada huwanta ah qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan isla markaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan argagixisada Al-Shabaab ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka iyo weerarka ka horreeyay waxayna ay shaaciyeen inay la wareegeen saldhigii uu dagaalka ka dhacay iyo magaalada Daynoonay sidoo kale qoraalka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadalay oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ka dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkaasi xaaladda ayaa haatan degan waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa dowladka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dagaalyahanada Al-Shabaab oo wali ku xoogan gobolada Bay iyo Bakool ayaa weeraro culus oo dhimasho iyo dhaawac badaliyay ka geystay goboladaasi oo dhaca koonfurta dalka dhinaca kale xildhibaano cusub oo lagu doortay magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee General Kaahiye Maareeye ayaa ku soo baxay codad aad u badan kadib markii uu la tartamay kana adkaaday Musharax Cabdiraxmaan Warsame Saciid sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi Maareeye ayaa helay 96 cod halka musharaxii la tartamayay uu isna helay 3 cod sidoo kale waxaa halaabay 3 cod guusha Maareeye ee kursiga hob 225 ayaa ahayd mid horey loo sii saadaalinayay maadaama musharaxa la tartamayay uu isagu kansaday si uu u soo baxo kursiga xiga waxaa sidoo kale mar labaad ku soo baxday xildhibaanada Aamina Cumar Jaamac oo cod gacantaag ahi loo qaaday kadib markii ay tanaasushay gabadhii la tartamaysay Aamina Cismaan Diiriye oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay inay ka hartay tartanka sidoo kale Faadumo Xasan Cali ayaa iyaduna loo tanaasulay waxayna cod gacantaag ahi ay ku heshay 91 cod halka ay ka aamuseen 10 qof oo ka mid ah ergada waxaa sidoo kale kursiga 4aad oo isna tartan loo galay ku soo baxay Maxamed Haaruun oo helay 99 cod wuxuuna ka adkaaday Axmed Cali Maxamed oo aan helin wax cod ah si kastaba kuraasta maanta la qabanayo doorashadooda ayaa ka mid ah 9 kursi oo uu horey u sheegay guddiga maamulaya doorashada kuraasta Soomaaliland waxaana intooda badan ay yihiin kuwa isku erga ah sida uu hore u shaaciyay afhayeenka doorashooyinka fadlan haddii aad ku xiran tahay warbaahinta calan sida media ra'yigaaga iyo codkaaga xur ayaad u tahay soo dhiibo meel dheer ayaan gaarsiin doonaa hubaal bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa dhageysan doona haddaba ka soo dhiibar kiiskii igraan tahliil oo la shaaciyay isla markaasina laga dhigay in nisa aysan wax dambi ah ku lahayn taa macnaheeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay iyo tiimkiisa waa dambi la'aan oo gabadhaasi igraan ma dilin cadaaladdii halkay martay sida ayaa cadaalad laga dhigayaa hooyadii oo hadashay ayaa tiri cadaalad ilaahan ka sugeyna xub iyo cadaalad darro ayaa ka jirto Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble kadib markii uu farmaajo la heshiiyey miyaa la sixray waa ka xarigii goostay madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag Maxamed Cabdullaahi farmaajo oo raggii dilay igraan tahliil gabi ahaanba ka dhigaya xildhibaano boobka uu ku hayo xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya midowga musharaxiinta mucaaradka oo awood beelay fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya calan sida media halka aad joogtid iyo magacaaga fadlan nala joog dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka